kulanti haboon da wadayaal habeen wanaagsan meel kasta oo idin aantiin dalka iyo dibadda ka joogtaan oo aad nagala socotaan TV-ga qaran ee jamhuuriyadda Djibouti waxa aad ku soo dhawaataan warkeegii TV-ga Djibouti habeenkan caawa oo Jimca Barkhalle uu soo galayo waxa aad ku soo dhawaataan qodobada warka ugu door karoon gobolada dalka gudihiisana waxaa si weyn looga dabaaldegay xuska sanad guuraha jamhuuriyadda Djibouti ee 14-aad dakhil iyo waxa idin haynaa abuqii magaalada Beledweynba xagga wararka caalamkana waxa idin haynaa Putin oo lagu soo warramayo in dhowaan uu la kulmi doono Mr. Trump dhowaadayaal kuwaasi baa qodobada warka caawa ugu door karana TV-ga qaran ee jamhuuriyadda Djibouti iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan oo waa tabinta tooska TV-ga Djibouti ee warka waxaan ugu dagaalaynaa haddaba warkii oo faahfaahsan oo ballaaran bismillaahi raxmaani raxiim xuska sanad guuraha 14-aad ee kasoo wareegay markii jamhuuriyadda Djibouti ee ka xorowday heeryaha gumaystaha Faransiiska ayaa waxaa sidoo kale shalay laga dabaaldegay dhammaan 5 gobol ee dalka gudihiisa sabadka hore ee xarunta prefektiirka magaalada xaroon goboleedka ee dakhil ayaa waxaa ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo ahayd xuska 27-ka juun waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay wasiiradda horowdhigga haweenka jamhuuriyadda Djibouti Marwa Muumin Maxamed Xasan prefiga gobolkaasi dakhil iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi dakhil xuska dakhil ayaa waxa uu ahaa mid si heer sare ah u soo agaasimeen mas-uuliyiinta gobolkaasi dakhil oo ah gobolkii midnimada iyadoo gobolkaasi kaalin door loo ka qaatay xornimadoonka jamhuuriyadda Djibouti haddaba dakhil iyo sidii looga xusay 27-ka juun daawad eh la socod wanaagsan tanka juun ee gobolkaasi dakhil ayaa 12-kii habeenimo saacadda markii ahayd waxa halkaasi laga tumay miisiga saanta caalanka jamhuuriyadda Djibouti iyadoo caalanka la saaray haddaba la socod wanaagsan gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi dakhil mudane Cabdiraxmaan Yunis Arre oo kulankaasi ka hadlay waxaanu ka waramay hadafka iyo sidoo kale halganka dheer ee loo soo galay xornimadoonka jamhuuriyadda Djibouti wasiiradda horowdhigga haweenka Djibouti Marwa Muumin Maxamed Xasan oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay ugu horeyn in farxad ay u tahay in dadweynaha ku nool gobolkaasi dakhil ay loo xusto sanad guuraha 14-aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu iska tuuray heeryaha gumaystaha wasiiradu waxa ay kulankaasi ugu horeyn ku bilowday ay tiri salaan waxaan idinka sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti Marwa Khadra Maxamuud Xayn intaasi kadib waxaa wasiiradu ay ka hadashay qaybo kooban hadalkankii dheeraa ee xornimadoonka iyadoo sidoo kale tilmaamtay horo socodka xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ee hormoodku ka yahay madaxweyne Geele waxa ay sheegtay in gobolkaasi dakhil oo hadda ka hana qaaday barnaamijyo kala duwan oo lagu adkeynayo ammaanka xoojinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo haynta nolol maalmeedka bulsho ee ku nool gobolkaasi dakhil qodobadaasi oo dhan ayaa wasiiradu ay ka hadashay islaam wararka ku saabsan oo gobolkaasi dakhil ayaa waxaa subaxnimadii shalay oo ahayd 27-ka juun ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolkaasi dakhil ay si wanaagsan ay ugu dabaaldegeen xuska dabaaldega military ee defilega ee ciidamada qalabka sida ee xagga gobolkaasi dakhil munaasabadan ayaa waxay ahayd mid u dhacday jawi heer sare iyadoo ay wasiiradda horowdhigga haweenkuna xukuumadda halkaasi ay u joogtay prefiga gobolkaasi dakhil iyo sidoo kale maamul goboleedka ayaa ka qayb qaatay xuska defilegaasi gobolka dakhil ee ciidamada qalabka sida ay ku soo hormoodka ahaa taliyaha ciidamada qalabka sidana xaflada defilegu ay u dhacday Thank you.
dad guraha ku yaftartanaad ee kasoo wareegay markii aanu ka xoroonay gumeystaha xagga gobolkaasi dakhil ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay oo wax dhigitaankaasi loogu talagalay halyeegada jamhuuriyadda Djibouti u soo halgantay xornimada iyadoo faatixadana loo maray. Xuskaasi sanad guraha ku yaafartanaad ee kasoo wareegay markii aanu iska toornay heryaha gumeystaha haddii aanu ka imanno wararka xagga gobolkaasi dakhil waxaanu soo akanaynaa halkaasi iyo gobolka obok ayaa waxaa looga xusay si wanaagsan oo heer sare ah. Sabadka xarunta prefectirka ee magaaladaasi xarun goboleedka ee obok ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabadda ballaaran ee xuska 7-20 June habeennimadii ay kala wareegayeen 6-20 iyo sidoo kale 7-20 iyadoo xuska munaasabaddaasi xagga xukuumadda uu joogay wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Raable iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi obok. Xuskaasi ayaa waxa u dhacay jawi heer sare iyadoo sidoo kale prefectirka gobolkaasi obokna uu si heer sare u diyaariyey xafladda xuska sanad guuraha 1-20 ee kasoo wareegay markii aanu iska ridnay heryaha gumeystaha. Kooxa kala duwan oo ka mid ah hobollada dalka iyo sidoo kale hobollada kasoo jeeda gobolkaasi obok ayaa halkaasi kusoo bandhigay miisiga kala duwan iyo heeso ku xog waramaya halganka dheer ee dalka loo galay sidii looga ridi lahaa gumeystihii Faransiiska. Prefega gobolkaasi obok oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ugu horeyn in farxad iyo sidoo kale barwaaqo uu rajaynayo dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Djibouti. Xuska sanad guraha 1-20 ee kasoo wareegay markii aanu ka xoranay gumeystaha awgeed, prefeg waxa uu tilmaamay in dadweynaha gobolkaasi obok farxad ay u tahay dhinac kale ee ka qaybgalka munaasabadda ballaaran ee 1-20 guurada caalamka loo dabaaldegayo, iyadoo gobolkaasi obokna hadda xukuumaddu ay meel marisay buuri barnaamijyo kala duwan oo loogu talagalay xoojinta nidaamka dowliga ah iyo sidoo kale xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa haynta nolol maalmeedka dadweynaha ku nool gobolkaasi obok. Qodobadaasi oo dhan ayaa waxaa ka hadlay prefega gobolkaasi obok kulanka. Wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Raable oo isaguna munaasabaddaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa ugu horeynba u rajeeyey guul iyo sidoo kale barwaaqo dhammaan dadweynaha reer Djibouti gaar ahaana kuwa ku nool gobolkaasi obok. Waxa uu xusay sida wanaagsan halkaasi looga dabaaldegay xuska sanad guraha 1-20 ee kasoo wareegay markii dalkeennu iska tuuray heryaha gumeystaha. Wasiir Boode intaasi kadib waxa uu si kooban uga hadlay dadaalladii kala duwanaa ee loo soo galay xornimada dalkeenna
iyo halka maanta la taagan yahay isagoo tilmaamay in xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ee madaxweyne geelo hormoodka uu ku yahay ay qaadeen tallaabo ballaaran oo ku aadan sida dalkeenu u gaari lahaa higsiga horumarka dhaqaalaha dunida iyadoo dalkeenu hadda uu qaaday tallaabo suuban oo u suura gelinaya in dalku uu noqdo dowga horumarineed ee xagga degmada geeska afrika sidoo kale wasiirka arrimaha miisaaniyadda ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa uu dhammaan dadweynaha ku nool gobolkaasi ubax uu rajeeyey in si wanaagsan ay ugu xusaan sanad walba dabaaldegga ciidda calanka isla wararka gobolkaasi ubaxun baan daawadayaal ku jirnaaye subaxnimadii shalay oo ahayd 27-ka juun ayaa waxaa ciidamada qalabka sida gobolkaasi ay u dabaaldegeen xuska calanka iyadoo magaaladaasi xarun goboleedka ee ubax ay martigelisay bandhigga military ee loo yaqaan afka qalade filiga waxaana munaasabadaasi xagga xukuumadda u joogay wasiirka miisaaniyadda mudane boode axmed roble iyadoo sidoo kale prefiga gobolkaasina uu ka qayb qaatay dabaaldegaasi military ee ciidamada qalabka gobolkaasi ubax iyadoo gobolka ubax u yahay gobol hadda ay ka socdaan mashaariic kala duwan oo xagga horumarka gobolkaasi oo gobolkii ugu horeeyay ee jamhuuriyadda Djibouti dowladii hadii aanu ka imanno gobolkaasi ubax waxaanu ka ciitimaynaa ciidamada heer walaal ee ku sugan dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada hiiraan waxaana ciidamadaasi ay si wanaagsan oo heer sare ay ugu dabaaldegeen xuska ciidda calanka jamhuuriyadda Djibouti ee ku yaafartan guurada kasoo wareegtay markii aanu ka xorownay heeryaha gumaystaha waxaana ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan hiiraan ciidanka ku sugan ee heel shan ay si wanaagsan habeenimadii ay kala wareegayeen 26-ka iyo 27-ka bishan ay si heer sare ugu dabaaldegeen xuska ciidda calanka jamhuuriyadda Djibouti waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ee dalka Soomaaliya iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Djibouti ee ku sugan gobolkaasi hiiraan ee dalka Soomaaliya gaar ahaan ciidanka heel shan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday maamulka magaaladaasi Beledweyne ee dalka Soomaaliya waxaana ciidamada Djibouti hormood ahaa oo horjooga ka ahaa lieutenant colonel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed waxaana halkaasi u joogay qaabilsanaa xagga gaashaandhigga ee safaaradda Djibouti ee magaaladaasi Muqdisho ee xarunta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Cusmaan Colonel Cusmaan Dubed waxaana xafladaasi ahayd mid u dhacday jawi heer sare iyadoo ciidamada qalabkaasi ee jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan cutubada ciidanka heel shan magaaladaasi Beledweyne si wanaagsan ay ugu dabaaldegeen xuska ciidda calanka ee ku yaafartan guurada kasoo wareegtay markii aanu ka xoroonay heeryaha gumaystaha waxaana halkaasi laga tumay miisiga astaanta calanka 12-ka saacadda markay ahayd iyadoo qaabilsanaha xagga gaashaandhigga ee safaaradda Djibouti kulankaas uu ka hadlay wakiilka safiirka iyo dhammaan ciidamada wararka sidoo kale daawadayaal naga soo gaarayaanba ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamada jamhuuriyadda Djibouti ee heel shan
ay subaxnimadii shalay oo ahaa 27-ka juun si wareegsan oo heersare ay ugu dabaaldegeen defileega military ama bandhigga military ee cutubyada ciidamada qalabka sida xuska ciidda calanka jamhuuriyadda Djibouti. Defileegaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay xerada military ee ciidamada jamhuuriyadda Djibouti ay ku leeyihiin magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiran ee dalka Soomaaliya, iyadoo kulankaasina uu gudoomiyey Lieutenant Colonel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed oo ah taliyaha ciidamada jamhuuriyadda Djibouti ee heel shan ee ku sugan gobolkaasi Hiiran oo iyagu qaabilsan adkeynta ammaanka, xoojinta xasiloonida iyo garabgalka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi Hiiran ee dalka Soomaaliya. Waxaana ay u dhacday xafladdu sidatan. xafladda xuska ciidda calanka ee gobolkaasi Hiiran ciidamada jamhuuriyadda Djibouti ee ku sugan ee heel shan ayaa waxa ay ugu soo gabagabeeyey jawi heer sare, iyadoo halkaasi ay ka hadleen qaar ka mid ah waxgaraadka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku sugnayd xafladdaasi. Heer Djibouti, dhammaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada heel walaal oo halkan dhala jooga ayaan hambalyo u dirayaa iyaga. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka reer Djibouti iyo madaxweynahooda, dadka reer Djibouti meel kastay joogaan, dal iyo dibadda waxaan umaleynaynaa. Waxaan hambalyo u diraa shacabka reer Djibouti oo ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan shacabweynaha reer Djibouti 40 guuradii kasoo wareegatay maalintii xornimada qaateen. Runtii reer Djibouti haddaan nahay reer beledweyne, annaga abaal weyn aynu ugu leeyihiin. Waxaan leeyahay hambalya hambalya guurada guurada gabada bajbashii barwaaqa olaalayaan reer Djibouti. Waxaan leeyahay hambalya soo dhawaada hambalya hambalya xafladdan UN-ta iyo dhammaan wixii kasoo qayb galo dhan. Xafladdan maanta aan ku maamuusaynay qaranimadii Djibouti 14 jirkeegii oo saaka ah xalayna aan ka bilownay, waxaan ileeyahay dhammaantii baad maadsantii intiisa soo hawshay kasoo qayb gashay hawshaas, gaan ahaato muruq iyo maal iyo ridba kaga qayb gashayba waa mahadsantii. dawadayaal, waxaan bartamaha ugu jirnaa warwixii dalka ee dibadda naga soo gaadhay. Waxaad la socoteen bay ahayd wararka ku saabsan xuska ciidda calanka jamhuuriyadda Djibouti. Intaas haddaan uga imanno warar kale oo kala duwan ayaad in haynaa, gaar ahaana kuwa caalamka oo aan igu hayno Senegal oo ka hadhay koobka adduunka oo hadda noqotay surprise, iyo sidoo kale Trump oo lagu soo warramaya dhowaan inuu la kulmi doono madaxweyne Putin. Balse qodobadaasi intaan u gudagelin, kuwa kale ayaa ka horreeya oo daawadayaal aan soo hormarayna. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kamil Muxamed ayaa waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo waftiga ballaadhan ee warkacayo. ugu horeyn ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kamil Muxamed ayaa waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey guddoomiyaha golaha shacabiga Soomaaliya, waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen qodobo kala duwan oo ku saabsan xiriirka taariikhiga ah ee walaaltinimo ee jamhuuriyadda Djibouti sidoo kale jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. kulankaasi ugu horeyn ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kamil Muxamed ayaa soo dhaweyn wanaagsan u jeeyey isagoo sheegay in xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ay ka go'an tahay mar walba garabgalka iyo sidoo kale xoojinta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. sidoo kale guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankaasi xusay in si wanaagsan xukuumadda Djibouti uga mahadnaqayo soo dhaweynta wanaagsan, isagoo sheegay in Djibouti uu imiday sidii uu uga qaybgeli lahaa xuska ciidda calanka jamhuuriyadda Djibouti oo shalay ahayd 27-ka juun, waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday jawi heer sare ah. guddoomiyaha golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti mudane Maxamed Cali Xumed ayaa sidoo kale waxa xafiiskiisa uu ku qaabilay dhismaha baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti. guddoomiyaha golaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo waftiga ballaadhan ee warkacayo
kulankaasi ugu horeyn gudoomiyaha golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya intaas kadib waxay isku yimaadeen kulan hawleed looga hadlay dardargelinta wada shaqeynta ka dhaxaysa baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana kulankaasi uu ahaa mid lagu gorfeeyay arrimo kala duwan oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa cilaaqaadka heer baarlamaani ee jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kulankaasi kadib gudoomiyaha golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa intaasi kadib uu u dhaqaaqay in gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu booqdo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan howlka ballaaran ee loo yaqaan hemicycle ee lagu qabto kulamada fadhiyada baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti mar ay saxaafadda la hadleen labada gudoomiyaha waxay xuseen kulankaasi inuu ahaa mid aad u wanaagsan gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal cabdiraxmaan iyo oftiga ballaaran oo horkacayo isagoo la hadlayna xagga saxaafadda waxa uu sheegay in dhigiisa uga mahadcelinayo soo dhaweynta wanaagsan uu diyaariyey waxaana uu sheegay booqashada uu Djibouti ku yimiday in ay tahay mid uu ugu talagalay ugu horeynba sidii uu uga qaybgeli lahaa xuska ciidda calanka jamhuuriyadda Djibouti oo ah dalkiisii labaad hadaladiisiina waxa ka mid a sidatan waxaan rabaa inaan u hambalyeyno shacabka reer Djibouti munaasabada 7/4 guurada kasoo wareegtay maalintii Djibouti xorriyadda ay qaadatay runtii waa maalin aada muhiim u ah shacabka reer Djibouti oo shacabka Soomaaliyeed labadaba muhiim ay u tahay maalintaasi waxaan u mahadcelinaynaa gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti oo martiqaadkan noo fidiyey martiqaadkan oo aan uga faa'iidaysan doono inaan ka qayb galno munaasabada hadda aan sheegay runtii waxaan kaloo ka mahadcelinaynaa soo dhiweynta diiranana loo sameeyey waa waxaan filaynay waa waddankanagii labaan nin waddankiisii labaad u socda wuxuu filayay waa helnay si xoog badan baana loo soo dhaweeyey saaka waxaan soo marnay oo aan soo eegnay dekedaha hadda laga dhisayo Djibouti runtii waa horumar wanaagsan oo lagu tallaabsaday oo aan leenahay Djibouti waxay u sii socotaa ay maalin walba sii kordhinaysaa dhinaca development ama horumarka waxaana rajaynaynaa annagana inaan ku dayan doonno oo dekedaha saas u dhisi doonno haddii Alla idmo marka aad iyo aad u mahadsantiin dhinac kale gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti mudane maxamed cali xamed oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti ay ka go'an tahay xoojinta cilaaqaadka heer baarlamaani ee aan la wadaagna buuri baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadalkiisii waxay noo soo eegay wariye bulxan maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaalkay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga Djibouti isagoo ka qayb qaatay munaasabadda xuska 40 sano guurida xornimada dalka Soomaaliya waxa aan wadaagnaa waxyaabo badan waxaana ay isugu jiraan dhaqanka isku afayaanaha isku diin intaba sida aad ogtihiin jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay sidoo kale qayb ka tahay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya rabitaankeenna ayaa waxa uu yahay xoojinta dowladda dhexe ee Soomaaliya si nabad ay uga hirgasho iyo sidii ay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd doorkeygii heerka caalamiga aha waxa aan iswadaarsanaa khibradda walaalkay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii aan isu wada jira uga wada shaqayn lahayn si aan u sii horumarino xiriirka iyo wada shaqaynta labada dhinac ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Djibouti sidoo kale iswadaarsiga khibradaha dhanka baarlamaanka annaga waxa aan nahay dowlad yar laakiin Soomaaliya waxaa ka jira dagaalo iyo dib u habeyn dalkaasi hadda ka socda laakiin waa dal la karti dadnimo iyo khibrad waxa aan diyaar u nahay inaan la wadaagno howlaha baarlamaanka iyo sidoo kale inaan ku soo marti qaadno baarlamaanka Soomaaliya inay yimaadaan dalka si aan isku wadaarsano khibradaha waa inaan sii wadnaa horumarinta dhanka baarlamaanka iyo weliba dhanka isdhexgalka heerka gobol sida aan sameynay Itoobiya Soomaaliya waa inaan la xoojinaa xiriirka waana soo dhaweynayaa halkan ku soo dhowo dalkaagii labaad iyo baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti
وزارها جمهورية مدن عبد القادر الكامل محمد أيها وحمارنتي سلاسدي اللي حلواتن كي بشاري وقتل بلاد كوماندير دون كوماندير دي لوردر ناسونال دي بانسيد جوان صدح قوف وكالين كاقاتي هلغن كي دي راي حرم دون كي جمهورية جبوتي وحانا لكريهين علي مقبل صالح عبد الرحمن أحمد يشتوك لمحمد حسن أحمد وعنا شتوك لسلاكولان كاسين رئيس وزارها جمهورية مدن عبد القادر الكامل محمد وسلاكولان كاسين وقتل بلادا لغو مقا عابو أوفيسيه دلوردر ناسونال وريا صالح إسماعيل وبر وصوغ بلادا سيم هانتين وعنا صالح إسماعيل ويهي شخصي سيئة ده لغاية قانو صحافة جمهورية جبوتي صغو صحافة بلابكون سقال بقول تدبايا سيديتن كيم وعنا صالح إسماعيل وهادا ديها برنامشيك لدوان وكا بعتيفيق قران جمهورية جبوتي سيدا برنامشي لغاية قاني جران بلان يستوك لدوسيه ديموا وحانا كولان كاسو سوارد ماكو سوارد عاي جو هير سره ايدو وجوغي حقيها قود اي حفيز كريز وزارها جمهورية جبوتي سلا وراركا دالك يدا وضيال ايان هو قد جرناي قدوميها بارامان كجمهورية جبوتي ايا وحا او دالكا كسور دويي قدوميها بارامان كدالكا جيني بيسا او وراركا سيمكوي مهد نوغا يسا قدومي محمد علي محمد وحا او شلي وحا عنده ذي اسوغو اي هو هليان حل لبانا دا اي كميه ابراهيم شيحيم داود وعمر وبري اتملو يو قيبها كلي ايو موسى حسن علي علي السوبان عتاية ايو كسو دبي دوان تود قران كعالمي ديار ذا جبوتي قدومي اقولها بارلمان كدالك جيني بيساو يو قدومي ها بارلمان كميدوغ افريكا وهليا بوقشدا سي اي وحا هذا يدو مد لغو سو عزومي كقيب قل كد بالدقة سند قراها كوبيا فرتنال مدح براني دا قران كد الكينا مالنتي حكتان قدوميها قولها بارلمان كاي جبوتي وحا وكوقا بلا حفيز كيسا قدوميها قولها بارلمان كاي جيني بيساو و اي كوال هادلين حرير كا و اي كوال هادلين حرير كا بارلماني لبدا ودن ننعا كوحا نداد وفودا سي ايو غم هاد علي ديجي سا جبوتي سلوينتا وناكسن ايو كاقب قلك مناسبة دا اي عزومت دا نداد كاقب قلك مناسبة دا مالنتا قارن ما ادل كينا قدومي محمد علي حمد وفدي قدومي ها قولها بارلمان كا ادل كا جيني بيساو ما ترد مكا عبدي وحان سوصو الله مدونا حق وراركا دقمدا يستوك وراركا عالم كام بلسادا وضيال قدبادا كلاي نوها دان وزيركا ريمها الدبادة يسكاشيك عالميك جمهورية جبوتي اهنا فيانكو حكومة دام ودالي محمود علي يوسف ايا واحا مقاردا نواقشوط حرونتا دالكا موريتانيا وكاقب قادانا ياشروينها عادقا اصدى عشدنادي قدقا فلونتا اوروركا اوروركا ميدوغا افريكا كلان كاسيا ايا وحسانات كان لوغا هاليا وجدت الله دقالك المسوغ ماسق حق قارد أفريكا يسدي اللوح وجل لها دقالها قارد أفريكا ستوك لقودك سيا يا وحايك ودا حاجوني يعني ميزانية ميدوغ أفريكا وكوها القلية سنتك لباكن سقال إيو طبانك إيو قدام بين حالدها كالدواني كجرا دلالك قارد أفريكا كلان كاسيا يا وحا جمهورية جبوتي كل هذا دور مهمة قضب كابان دا وضيال كسو قبل قبيرنا حق وررك دالك إما كان وحا نصوى اللي حالنا وررك دقمد يكوى عالم كو قدر كران مكعب دي مركلة كسو دو مكوي سلبكير يرياك مشار لبدا مسؤول اسكوها يدالك اسي سود السودان دي نقطة مدحوينها مدحوين كوحيجين كي هوري ايا لغو سوى الرمي ان شالي مقاردة خرطوم يدالك السودان هشيسو كودح مرايكاس او لغو تلقى لسيدي حل لغوه للها olaada soo jiitantay ka taagan dalka Suudaan maxaa hadaba ka soo koray heshiiskaasi madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo gudoomiyaha mucaaradka ee dalkaasi Riek Machar ayaa kala saxiixay heshiiskii loo soo afjaro dagaalka sukay ee dalkaasi ka socda muddo 5 sano ah sida ku cad heshiiskaasi xabal joojinta ayaa dalkaasi ka dhaqan gali doonta muddo 27 saacadood gudaha dagaalka sukay ee Koonfurta Suudaan ayaa burburiyay dalkaasi waxana dagaalku ku dhintay 10,000 oo qof oo raid u badan iyagu waxa sidoo kale dagaalkaasi ku barakacay ku dhawaad 4 milyan tirada 3 meelood marka dalkaasi loo qaybiyo meel dadaalo horey loogu dooniyay in lagu soo afjiro culada Koonfurta Suudaan ayaa guul dareystay wararka waxa ay sheegayaan in heshiiskan ay qayb ka tahay in la sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista siyaasadda ee u xiran ma tarid qodobka bakana waxa uu yahay dhawaan waxa la filayaa in kulan uu dhaxmaro madaxweynaha Trump oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale dhigiisa madaxweynaha Putin ka dalkaasi Ruushka iyo lagu soo warabay kulankaasi uu yahay mid xasaasi ah oo qadiyada kala duwan hadda miiska ay yaalaan
مدعي الناس رهتا مدو لجتشو قطمان سنة كلن أيه شان لبه جميع وكخلا سعدا لبضا مدحويني سدا هدا لسادليني إن أيه شان كلن فلاد ميربوتين يا دونالد ترامب أي سدا خسا ويلني دونان شركة جهوري اللي بيجسودا أي سكودا يسون على إنت حرير كود حياة لبضا وطن موسكو iyo واشنطن kulanka labada dhinac u dhaxeeya ayaa waxa ugu dambeeyay ayaa ugu dambeeyay sanadadii 2009kii oo markaas ay yeesheen Barack Obama iyo Dmitry Medvedev hadaba madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in kulankaasi lagu soo bandhigi doono dhinacyada iska horimaadyada Suuriya dhibaatooyinka ka jirta Ukraine iyo eedeymaha faragelinta Ruushka doorashadii madaxtinimo ee 2016kii ee dalkaasi ka qabsoontay Mareykanka dhamaatirid ma ka cadii da wadayaal qodobka ugu dambeeyay waxa uu hay koobka adduunka ee ka soconaya dalkaasi ruushka ayaa hadda goor sii dhaweeyd waxa koobkaasi ka baxay oo tigirka lagu tagay magaalada Dakar ee dalka Senegal qaatay xulka qaran ee dalkaasi Senegal kadib markii guldarro ay kala kulmeen xulka qaran ee dalka Colombia oo hal gool iyo eber ka qaatay kooxdaasi xulka qaran ee dalka Senegal yiri minna ayaa dhaliyay goolka Colombia ay ku adkaatay waana ciyaartaasi ay noqotay in xulka qaran ee dalka Senegal ay ka baxdo koobka adduunka kadib markii kooxdaasi Colombia ay heshay 6 dhibcood kooxda kubadda cagta ee dalkaasi Japan ay heshay 4 dhibcood Senegalna ay heshay 4 dhibcood balse dad fara badan waxay isweydiinayaan Senegal sidee baa uga hadhay koobkaasi adduunka maadaama oo dhibcaha iyo sidoo kale xagga gool-dhalinta isku dhow yihiin amba iskimid ay yihiin xulka qaran ee dalkaasi Japan balse FIFA xeerasho u yeelay waxay dhigayaan in xagga kaartoon joonkii faraha badnaa ee helen xulka qaran ee dalkaasi Senegal awgeed ay u hareen koobkiina saa ay uga baxeen waxana tan ay ku soo beegmaysaa xilli xulkii qaran ee dalkaasi Jarmalku ba xalay geestooda iyaguba ay ka baxeen koobka adduunka iyagoo difaacanayay koobkaasi adduunka ciyaarta goor dhow la sugayna waxay tahay dan si kooban dul marno xulka qaran ee dalka Ingiriiska oo wajihi doona xulka qaran ee dalkaasi Belgika iyagoo isku haya gruubkaasi cidii u noqon lahayd hoggaanka gruubka ay ka wada tirsan yihiin qodobkaas baan daa wadayaal ku soo gabagabeynaya warkeena habeenka caawa TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti warkan war lamid ah intaan isku imaan doono waxaan u maandaqay saxafiyiinta diyaarisa warka iyo sidoo kale qaybta farsamada TNT-ga iyo hadii noqoto tuminta tooskaba intaan warkaasi war lamid ah daawade aan ku kulmeynana sidaas iyo nabadgelyo